maraykanka iyo turkiga ayaa ka hadlay wariyaha sacuudiga jamaal khashoggi xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka maraykanka ayaa u duulay turkiga si uu arrintaasi ugala hadlo yaasmiin axmed ayaa ka warramaysa waa goobta ugu dambeysay ee booqashadiisa diblomaasiyadeed Mike Pompeo ayaa yimaaday Istanbul isagoo isku dayaya inuu xal u helo dhibaatada isa sii taraysa laakiin hadda madaxweynaha turkiga ayaa wajahaya caqabado dhacdadii lagu waayey saxafiga sacuudiga u dhashay ayaa sababtay xiisada ballaaran jamaal khashoggi ma la arkin siduu u soo galay qunsuliyadda sacuudiga ee ku taalo istanbul saraakiisha turkiga ayaa sheegaya in si naxariis daro ah loo dilay wariyaha jirkiisana ay googooyeen khabiiro loo soo diray arrintan Mr. Khashoggi wuxuu ahaa saxafi caan ah oo mar horeba u shaqeeyey la taliyaha qoyska boqortooyada sacuudiga balse wuxuu u baxsaday maraykanka isaga oo ka baqaya in la dilo halkaasna wuxuu ku cambaareeyey amiirka sacuudiga dad badan ayaa ku eedeeyey in amiirka uu ku lug lahaa dilka madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa soo diray xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka maraykanka inuu wada hadal la yeesho dalka sacuudiga sacuudiyiintu waxay leeyihiin inay arrintani ay shaqo ku lahayn waxayna sheegayaan inay ogol yihiin baaritaanka waxay sheegeen in baaris buuxda oo cad ay dhacayso waana arki doonaa natiijada waxay sameeyeen ka go'naansho ay ugu soo bandhigayaan adduunka natiijada baaristooda laakiin hadda turkigu sheekadani kama ay gadanayaan sacuudiga waxay sheegtay in sacuudi ay muddo dheer qaadanayaan kiiskan hadda waa mid caalami ah waxaana loo malayaa in turkiya ay kiiskan ka faa'iidaysanayso si ay u xaliso arrimaha gobolka sida suuriya iyo xiriirkeeda sacuudiga balse waxaa laga cabsi qabaa in waxa lagu sameeyey jamaal khashoggi kunsuliyaddan dhexdeeda aan weligeedba la ogaan doonin